kuln wacan daawada mar kale ku soo dhowaada macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalka xamaas iyo isra'il oo reer galbeedka taageere ka helaysa xoogaga xaqudirirka xamaas oo qaarajiya askartii ugu badneed ee militariga israel ka tirsan sidoo kalena burburiyey taangiyadii ugu badnaa ee isra'eliyiinta afar iy labaatankii saacee lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha israel benjamin netanyahu oo la hadlay warbaahinta reer galbeedka markiisii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka oo isaguna dagaalka guul ka sheeganaya isaga oo qarinaya jabka soo gaaray ciidamadiisa mucaaradka israiil oo ugu baaqay in netanyahu xilka uusaga tago sanatarada maraykanka oo soo jeediyey in lagu ciqaabo soomaaliya hadalkii ra-isal wasaare xamsa israil uu ku dhaliilay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha soomaaliya ee safarka ku maqan imaaraadka carabta muddo ka badan hal toddobaad iyo sidoo kale ruushka oo saldhig militari ka dhisanaya dalka libiya iyo dowladda koonfur africa oo diblomaasiyiinteeda kala baxday israa'iilsha xasuuqaysa shacabka falastiiniyiinta dhammaan xoogaha kadaasoon ee la xiriira qodobada aynu soo sheegnay ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasada eo arrimaha amniga balse marka hore daawade fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda facebook lana wadaag barnaamijka saaxiibada wixii tale iyo tusaale aan ay noogu reeb qaybtoose ee kommentiga mahadsanid aynu ku bilownay xildhibaan maat gates oo ka tirsan jamhuuriga maraykanka ee laga soo doorto gobolka falorida kuna metela aqalka wakiilada kongareska ayaa soo jeediyey in dowladda soomaaliya iyo dadka soomaaliyeedba lagu ciqaabo hadalkii ra-iisal wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdi barre isra'iil uu ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaana salaasadii ka hadlay qadiyadda isagoona khudbad ka horjeediyey culumo wuxuuna yidhi hadal caalamka ku baahay oo ahaa in aysan xamaas marnabo argagixiso ahayn sidoo kalena isra'iil ay tahay dhashii doofaarada iyo eeyaha wakiilka maraykanka ooaan ku cusbayn soo jeedintiisa soomaaliya in maraykankuuu ka baxo ayaa waxauu soo jeediyey in maraykanku siyaasadda soomaaliya uu faraha ka qaado sidoo kalena ciidamada maraykanka laga soo saaro soomaaliya sidoo kalena kursiga soomaaliya golaha ammaanka ee qaramada madoobay ay u sharaxan tahay in laga ololeeyo hadalka ra-iisul wasaare xamse isra'iil ku dhaliila ayaa waxaa falanqaynaya toddobaadkan hadalka ra-iisul wasaare xamse uu ku dhaliilay israiil ayaa waxa uu saaraa shaashadaha warbaahinta reer galbeedka iyo midka carabta waxaana falanqaynaya warbaahinta iyaga oo kuwa carbeed ku tilmaamay in soomaaliya si kulul isra'iil ay u dhaliishay sidoo kalena midda reer galbeedku ay ku tilmaamaysay hadal taa ka soo horjeeda oo ay sheegeen in wax la qaadan kara aysan ahayn waxaa ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo ku howlgala heshiiska ibraahiimiyada ee israel ayaa waxaa ku sugan muddo toban cisho ah madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud kaila iyo iminka safarkiisau halkaa ku joogo xog rasmiya aan laga hayn halka wararka qaar ee ku dhowdhowfin la soomaaliya ay sheegayaan in madaxweynuhu halkaasi u joogo xaalad caafimaad dhanka kale imaaraadka carabta ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha soomaaliya muddo ka badan koob iyo toban cisho isagoona aan weli la kulmin hogaamiyaasha imaaraadka carabta waxaana wararku ay sheegayaan in imaaraadku aysan weli qaabilin iyaga oo ka cahaysan hadalkii ra'iisal wasaare xamsw israa'iil uu ku dhaliilay sidoo kale wararka kale ee la xidriira socdaalka madaxweynaha muddada koob iyo tobanka cisha imaaraadka uu ku joogo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu halkaasi u joogo xaalad caafimaad si kastaba ahatee madaxweyne xasan sheekh iyo imaaraadka ayaa waayadii dambe gacan saar wanaagsan uu ka dhexeeyey imaaraadka ayayna u muuqataa in hadalka ra'iisal wasaare xamse ay ka caroodeen maadaama muddo toban cisho ah uusan madaxweynuhu la kulmin hogaamiyaasha imaaraadka isaga oo ku sugan halkaasi waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi bal iminkana aynu egno xisbullahida dalka reer lubnan oo ku hanjabaysa in ay kordhin doonto weerarada ay ku qaadaan israiil oo ay kaga jawaabayan duqeymaha militariga israel dalka lubnaan uu ka fuliyo isagoo la hadlayey warbaahinta n b c news naciim qaasim ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbullah ayaa sheegay in heerka sii kordhaysa ee dagaalka xuduudaha ay tahay in la diro fariin cad oo ah in haddii aad ballaarisaan dagaalka ay jiri doonto cawaaqib xun xisbullahi waxay ka qayb qaadanaysaa hoos u dhigista cadaadiska haza ayuua u sheegay warbaahinta maraykanka khazam ayaana intaa ku daray in xesbullah ay weerarka ku tahay israel halka kooxda kale ee iiraan ay taageerto ay weerar ku yihiin ciidamada e maraykanka ee fariisimaha kule gobolka bariga dhexe saldhigyada milatariga maraykanka ee ciraaq iyo suuriya ayaana muddo afartan jeer ka badan la weeraray tan iyo markii dagaalkuu bilowday waxaana ku dhaawacmay sida wararku ay sheegayaan in ka badan konton askarta maraykanka halka tiro intaa ku dhowna ay ku dhinteen kuwa oo la kulmayay diyaaradaha duuliyela-aanta weeraro loo adeegsado xisbullah ayaana gelinkii dambe ee salaasada gudaha dhulka israel haysata ku weerartay in ka badan soddon gental kuwa uu ku dhacay goolanhai iyo sidoo kale deegaanada xuduuda dhulka lubnaan macluumaadyada kale aynu ku eegi doono barnaamijkeenna waxaa ka mid a khasaarihii ugu baanaa ee militariga israel dagaalka gaza ay kala kulmeen kuwa o halkaasi lagu xasuuqay iyo guusha ciidanka falastiiniyiinta balse aynu eegno dowladda ruushka oo saldhig militari ka samaysanaysa dalka liibiya madaxweynaha dalka ruushka falaadimir putin ayaa wada qorsho saldhig ciidamada badda ruushka ay ka samaysanayaan xeebaha dalka libiya xogtan ayaana laga helay xubnaha ku dhowdhow jenaraal xaftarka dagaal oogaha liibiya ee xiriirka la leh dowladda putin uu hogaamiyo xaftar ayaana bishii setember booqasho ku tegay caasimada moscow ee dalka ruushka kulankii uu la yeeshay putin arinta ugu weyn ee ay ka wada hadleen ayaana ahayd saldhigga milatariga ruushka laga siiyo dalka libiya si ruushku e badda miniteraniumka ula socdo waxaana la sheegay in saldhiggaasi iyo joogitaanka ciidanka ruushka ee badda miniteraniumka lasoo dadejin doono si maraakiibta nukleerka ruushka iyo diyaaradaha duqeeya meelaha fogfog ay bariga dhexe usoo gaaraan oo ruushku uga hortago kuwa maraykanka ee soo buux dhaafiyey badta mediteraniumka ruushka ayaana qorsheynaya saldhiggan oo awood siinaya goob istraatiijia oo ku beegan koonfurta dalalka yurub hore ayay dalalka libiya u joogeen kooxda ruushka ee fagner e ee gacanta siin jirtay xaftar dhanka tababarka ciidamada laakiin waxaa dagaalka ku jebiyey ciidanka dowladda libiya ee caalamku uu aqoonsan yahay oo taageero ka helaya xukuumadda madaxweyne erdogan si kastaba ahaatee ruushka ayaa hadda qorsheynaya in uu ballaariyo joogitaankiisa libiya oo khatarta ku noqon doona danaha maraykanka iyo xulafada isbahaysiga reer galbeedka ee nato ee burburiyey bariga dhexe maraykanka ayaana tan iyo markii dagaalka xamaas iyo isra'iil oo reer galbeedka taageere ka helaysa uu qarxay waxa uu bariga dhexe u soo diray laba ka mid a maraakiibta diyaaradaha dagaalka qaado oo ay la socdaan raxan diyaarado maraakiib dagaal ah ka oo kale halka toddobaadkana uu u soo diray bariga dhexe gujiska ohio ee qaada gantaalaha nukleerka si xukuumadda iran loo cabsi geliyo oo israiil loo ilaaliyo waxaana maraakiibta maraykanka iyo kuwa isbahaysiga nato oo ku dhowaad konton gaaraya ay ku hareeraysan yihiin israel si ay uga ilaaliyaan weerar kaga yimaado xukuumadda iraan wn filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi bal iminkana aynu eegno milatariga isra'iil oo lagu xasuuqay gudaha marinka khaza markii ay galeen deegaanada dagaalku uu ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xaqudirirka falastiiniyiinta iyo kuwa isra'iil ayaana waxay ahaayeen kuwo ku sii jeeda magaalada khaza iyo sidoo kale baytullahi baytulaxam iyo sidoo kale xerada al-shifa waxaana halkaasi ka dhacay dagaal foolka fool ah ciidanka xaqu-dirirka cisudiin al khazaam ayaana waxay burburiyeen sida ay xaqiijiyeen in ka mid a shan iyo toban taangiyada markeefa iyo kuwa gaadiidka kafilan afayeenka ciidanka ciisudiin alkazaam abu cubayd ayaana muuqaal kooban w soo dhigay bartiisa telegramka waxa uu ku xaqiijiyey in halkaasi lagu diray tiro badan oo ka tirsan milateriga israel ee soo duulay waxaana uu sheegay in weerarada ay ku qaadeen oo ay kaga hortageen kuwa uu hor istaagay in weerarka horumar ay ka sameeyaan ciidanka isra'iiliyiinta waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ciidanka cisudiin al gkhazaam afhayeenka ciidanka cisudiin al gkhazaam oo had iyo jeer muuqaallo ko koo kooban oo dagaalka uu kaga warbixinayo soo dhiga bartiisa telegramka ayaana sheegay in dagaalka ay ku jabeen ciidanka isra'iil taangiyadii ugu badnaana lagubay afariy labaatankii saac ee lasoo dhaafay dhanka kale ra-iisal wasaaraha israel benjamin netanyahu oo markiisii ugu horreysay waraysi siiyey tan iyo bilowgii dagaalka warbaahinta reer galbeedka ayaa waxa uu ku faanay in ciidankiisu ay ku sii siqayaan bartamaha magaalada kaza marinka kazana ay go-doomiyeen waxaana uu sheegay ra-iisal wasaare netanyahu salaasadii aynu soo dhaafnay in khaza marka dagaalkuu dhammaaday kadib israel ay maamuli doonto ma cadda sheegashada netanyahu in ay ku sii siqayaan magaalada laakiin ciisudiin al khazaam ayaa xaqiijinaysa in saddexdii jiho ee dagaalku toddobaadkan uu ka socday weli uu ka socdo kuwo oo muuqaalada ay soo duubayaan ciidanka falastiiniyiintu laga arkayo iyaga oo konton tallaab u jira taangiga markeefa ku dhufanaya qoriga garabka laga tuuray ee r b g-ga ee qarxinaya taangiga markeefa ee ciidanku israaiiliyiintu ay ku dhaartaan si kastaba a hatee isra'iiliyiintu waxay halkaasi sheegeen in aysan ciidanka isra'eil guul kala kulmi doonin khubarada amniga ee maraykanka oo israeil caawinaysa ayaana waxay isra'el uga digayeen weerarka dhulka in uu daba dheeraado durbaba waxa weerarka isra'iil ee dhulka uu gaaray muddo toddobaad ah wax guul ana kama aysan gaarin mana aysan helin xogta dhuumaha dhulka hoostiisa in kastoo ay ku faanayso in ay heshay dhanka kale wasiirka gaashaandhigga isra'eil gaalante ayaa ku faanaya isaguna in ciidankiisu guulo ballaaran ay ka gaarheen dagaalka mar uu la hadlayay warbaahinta c si n n ee maraykanka oo iyadu dagaalkan u, da u ololaynaysa wasiirka difaaca israel ayaana sheegay in ciidamada israel ay ku sugan yihiin wadnaha magaalada kaza laakiin wararkama ka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada isra'el ma jiraan in kastoo muuqaalada lasoo duubaya cisudiin al khazaam afhayeenkooda uu sheegayo in meelihii todobaadkan lagu dagaalamayey militariga israel ay weli joogaan iyagoo kuwa maraykankuba ay ka barbar dagaalamayaan oo aysan wax horumar ah dagaalka ka sameynin sidoo kale militariga israel ayaa marinka gaza ka wada duqeymaha aargoosiga oo ay ku xasuuqayaan shacabka waxaana ay duqeeyeen ambulaansyada gurmadka deg dega iyo sidoo kale dadweynaha goobaha caafimaadka in kastoo goobaha caafimaadka badankood ay joojiyeen haddana marinka gaza ayaa waxaa ka baxay in ka badan lix boqol oo qof oo u badan kuwa ajaaniibta dhalashada shisheeye wata waxaana ay ka gudbeen marinka raacfa dhanka kale dalalka koonfur africa iyo jad ayaa ku biiray liiska sii kordhaya ee dalalka shaqaalahooda diblomaasiyadeed iyo safiirada isra'iil kala baxaya iyagoo cambaariyey nidaamka xukuumada talaafiif ay ku xasuuqayso shacabka falastiiniinta xasuuq ayey geysanayaan indhaha beesha caalamka looma dul qaadan karo ayay tiri wasiirka madaxtooyada koonfur afrika taa oo safiirkeeda u yeeratay waxay sidoo kale ka dhawaajisay in laga yaabo in tallaabo laga qaado safiirka isra'iil u jooga koonfur afrika eli boldosterkofas oo lagu eedeeyey in uu hadallo meelka dhaca ka sheegay dalalka ka soo horjeeda duulaanka isra'el ee ghaza waxayna ku dartay in doorkiisa beretoria uu noqonayo mid aan la sii wadi karin waxaana koonfur africa ay qarka u saaran tahay in dalkeeda ay ka erido safiirka israa'eil xukuumadda jaad waxay dib u soo celisay mas-uuliyaddeeda u qaabishan isra'eil sabtidii taasoo kusim kusime u ahaa sida lagu sheegay bayaan ay dowladdu saartay koonfur afrika iyo jaad waxay raacayaan todobo wadan oo kale oo isra'eil u ciqaabaya qaab diblomaasiyadeed bolifia waxay xiriir diblomaasiyadeed u jartay israeil koob iyo soddonkii bishii lasoo dhaafay halka dalalka turkiga joordan baxrayn hunduras colombiya iyo jili ay sidoo kale u yeerteen danjirayaashoodii u joogay israa'eil